waxaan joognaa degmada Goolwadaag, waxdan waa waaxda Xawataako. Sida hadda halkan arkaysaan, waxaa gurigan lagu soo tilmaamay in hub noocyadiisa kala duwan ay ku jiraan. Waxaan uga mahad celinayaa shacabka deegaankan ka agdhow iyo dadka ku ganacsada hareeraha gurigan oo la soo wadaagay maamulka degmada iyo ciidanka booliska inay jiraan gurigan uu ku jiro qalabkan aad arkaysaan. Qalabkan ama hubkan oo ah hubka noocyadiisa kala duwan, waaba kuwa laga sameeyo walxaha qarxa ama hoobiyaasha. Gurigan sida naloo sheegay wuxuu ahaan jiray rug ay nimanka argagixisadu ay deganaan jireen beryihii hore, lagana yaabo hadda xilliyadii dambe inay siyaabo kala duwan oo qaab deegaan guri ama nolol caadi ah ay uga howlgali jireen. Hubkan waa hub hore, laakiin waxaa hadda loo isticmaali karaa qaraxyada oo sunta ku jirta inta la furfuro magaalada waxaa arkaysaa dhibaataan looga geysto. Marka hadda baaritaankii oo socda guriga oo dhan iyo maaragtay qalab ama wax kaloo hadda ku jira si loo ogaado, waa uga mahad celinayaa ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda iyo maamulka degmada oo si wada jira isaga kaashaday, iyo shacabka oo runtii mar walba laamaha amniga ku xiran saaxiib la ah dareensan inay mas-uuliyad ka saaran tahay inay wax walba khatar u arkaan naftooda inay la soo wadaagaan laamaha amniga. Annagana waxaan ka shaqayn doonaa sidii nimankan cadowga ah oo runtii caadaystay maalin walba inay shacabkeenna dhibaateeyaan inaan ka wada shaqeyno annagii shacabka oo wada jira sidii aan uga hortagi lahayn. Degmada Goolwadaagna aad iyo aad ay u mahadsan tahay.